ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee sida gaarkaa u dawbaran danab gaar ahaan ururka shanaad guutada lixiyo tobanaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan oo mine baarisa ka sameeyeen deegaano ku teedsan duleedka magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose howlgalladani ciidamada sameynaya ayaa watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwana kuwaasi oo si gaara u fulinayay howlgalka inta u dhaxaysa wadada magaalada kismaayo iyo deegaanka buule xaaja halkaasi oo toddobaadkii hore ay ka dhaceen ilaa qaraxyo gaara iyo sagaal qarax, ya qarax kuwaasi oo dad rayida waxyeello kasoo gaartay saraakiisha ciidanka danab ee howlgalkani hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen intii uu howlgalka socday inay soo saareen miinooyin ay wadada ku aaseen al-shabaab halka kuwa kalena ay qarxiyeen walow aysan sheegin in dad ay ku qabteen howlgalka intii uu socday sidoo kale saraakiisha ciidanka danab ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka al-shabaab iyo miino baarista ilaa inta ay al-shabaab ka saarayaan deegaanada hoostaga magaalada kismaayo halkaasi oo mararka qaar ay weeraro ka geystaan alshabab inta badan deegaanada ku yaala duleedka magaalada kismaayo ayaa ciidanka danaba iyo kuwo daraawiishta jubbaland waxa ay ka furiyaan howlgallo ka dhana al-shabaaba iyadoo oona ay kamid tahay gobolada jubbada hoose inta badana deegaanada al-shabaab ay kaga sugan yihiin gudaha dalka soomaaliya maryan cali nuur maariza c b ar t v muqdisho